Var o hunki dibatadan wiilasha soomaalida ah oo la dilaya ama isdilaya waayahan oo dhan waxay ahaayeen wax waddankan maraykanka oo dhan iyo weliba adduunka oo dhan saameeyey. Columbus waxaa dhibkan loogu horreeyey 2017kii 2017 18kii si waalle ah baa marka dad dhalinyaro fara badan oo wiil u dhinteen. Haddaba bishaana ku jira lab waxaa dhintay laba wiil. Sida booliisku noo sheegayna ninkii labada wiil dilayba waa la qabtay, asagoo u dhisna nin Soomaaliya buu ahaa, niman dhalinyaraa bay ahaayeen oo weliba wax bartay. Marka nasiib darro nimankaas gacan kale oo Soomaaliya bay ku baxeen waana la qabtay sida loo sheegay. Laba nin baa lagu eedeeyey inay dileen. Marka ilaa hadda booliisku ma idiin sheegeen sababta ka dambeysay dilkaas? Runtii de booliisku kaysku waa la baarayaa ilaa maxkamad baa la keenay. Maxkamaddan way soo socotaa. Marka ilaa uu dhammaado baaristu oo ay gabagabo gaarto, had iyo jeer lama qaybsadaan wixii wara oo ay helaan, ninna lama qaybsadaan. Laakiin waxay noo sheegeen in la qabtay ninkii dilay labada wiil. Waa noo sheegeen, waliba mid bay noo sheegeen kii dilay, kan kaletana waa kaga shakisanahay bay dhaheen. Waata xasan, haddii aynu intaas kaga gudubno arrinta dilalka ka dhacay gobolka Ohio, waxaa jirta arrin aad ku lug lahayd oo ah tirakoobka guud ee ka dhaca dalka Maraykanka 10kii sanaba mar. Sanadkan maxaa ku cusub tirakoobka oo Soomaalida u gaar ah? Runtii waxaa jira waxaa leedahay census ba af Ingiriiska lagu dhahaa, waa af Soomaaligana tirakoob. Waana dastuuri oo waddankan Maraykanka dastuur buu dastuurkiisa ku jiraa in dadka Maraykanka la tiriyo 10kii sanaba si loo ogaado tirada dadka isteed walba, degmo walba iyo xaafad walba. Sidoo kaleeto waxaa tirakoobkaasu keena oo lagu cabiraa dhaqaalaha oo lagu siiyo isteedka, waxbarashada, caafimaadka, wadooyinka iyo nolosha oo dhan. Isteed walbana intuu isteedka kale ka badan yahay uu ka dhaqaale badan yahay, waxaa lagu jaangooyaa shaqsi walbaba in uu wax ku leeyahay waddanka. 2010kii waa ka shaqeeyey, laakiin sanadkan waxaa lay magacaabay commissionka Ohio in tirakoobka dadka la tirakoobayo. Sidoo kaleeto tirakoobkaas waxaa lagu muujiyaa qowmiyadaha oo form baa la buuxiyaa ama warqad baa la buuxiyaa ku qoran tahay. Buuxi warqaddan haddaad caddaan tahay, haddaad madow tahay, haddaad hindi tahay, haddaad Spanish tahay. Innagu marka waayada horeeto Soomaalidu dee madowgaas baanu calaamadeyn jirnay intana badan, hase yeeshee nasiib waxaanu u yeelanay sanadkan ilaahay hadduu qadaro 2020-ga foomkii waan hayaa. Waxaa ku qoran magaca Soomaali baa ku qoran. Marka mar walbana nambarka Soomaalida, maadaama aan madow aan calaamadeyn jirnay, nalama kala garan jirin. Bisha March kooyaduna guri walba gaaraya, kambeynkuna jana waliba bilaabanaya, in qofku awood u leeyahay inuu ku qoro Soomaali inuu meesha ku qoro. Black waa calaamadeynaya, laakiin Soomaali baa hoos uga qoran. Marka waan arrin muhiim annaga noo ah, sababto waxa weeye Minneapolis taas oo Soomaalidu aad kugu badan tahay mararka qaarkood, annaga waxaan idhahnaa 100 kun baa joogta. Sansasku waxay idhahdaan 25 kun baa joogta. Columbus oo aan ku badannahay, sansasku waxay idhahdaan waxaa joogta 15 kun. Sababto waxa weeyaan madow baanu calaamadeyn jirnay, laakiin hadda opportunitan haysanaa. Sidaa daraaddeed dadka Soomaalida waxay u baahan yihiin inay ka qayb qaataan tirakoobka sanadka soo socda kana faa'iidaystaan. Maxay tahay ahmiyadda gaarka ah ee Soomaalida ku nool dalkan Maraykanka ugu jirta in ay ka dhex arkaan magacooda tirakoobkan guud ee dalka Maraykanka ka dhaca 10kii sanaba mar? Sida ku qoran ama dadka qaxootiga lagu keenayna waxay ka badan yihiin boqol kun bay ka badan yihiin. Sidoo kale kuwa isdhiibay, kuwa waddamada kale kasoo galay, kuwa lagu keenay faamiliga, Soomaali badan baa marka waddanka ku nool. Faa'iidada aanu leenahay waxa weeye already waxaan ka qayb galay Soomaalidu siyaasadda ku jirta way qodaysaa. Isteegyada ay dekan tahay bay waxay u baahan tahay inay booliisku ka mid noqoto. Nambarka iyagu marka u noo bato, annaga qudhayadu waxaan dareemaynaa inaanu muruqyah leenahay oo aanu wax ku qeydibi karno. Sidoo kaleetana dadka siyaasiyiinta waxay dareemi karayaan in dad badan meeshaan u joogo, sidaa daraaddeed aan la xaqirinin xaqooda loo ogolaado.